marka waxaan lahayd dadkan ayayda u ahay ee gobolka Sool Degan ee aan jecelahay ee aan u damqanayo ee aan wanaagooda doonayo waxaan leeyahay nabad nabada waxaan ugu hor inoogu dhalanayaa waa idna aadan Ismaaciil oo idin kala hadlaysa Hargeysa Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan salaan diiran u dirayaa dadkeena Soomaaliland oo dhan meelay joogaanba waxaan si gaar u salaamayaa dadkan ayayda u ahay ee degan magaalada iyo deegaanka Sool magaalada Laascaanood iyo deegaanka Sool waxaan aad iyo aad uga tiraanyaysnahay dhibaatooyinka ka dhacay dhowrkan maalmood ee na soo dhaafay ka dhacayay Laascaanood dhibaatooyinka geystay dhimasho dhaawac barakac iyo waxyaabo badan oo laga naxo waxaan anigu markhaati ka ahay magaalada Sool magaalada Laascaanood ee gobolka Sool inay ahayd caasimadaha Soomaaliland kuwa ugu dhismo wanaagsan ugu cusub ugu wanaagsan ugu quruxda badan waxaa dhisay nabad waxay ku dhisantay walaalnimo waxay ku dhisantay dad isjecel oo wax isla qabanaya hadday noqoto waxbarasho hadday noqoto caafimaad hadday noqoto tababaro hadday noqoto waxyaabo wixii allaale wixii bulshadu ay horumar ku gaarayso qayb wanaagsan oo qurux badan ayaa madaxda Soomaaliland dhul bahantay ama deegaanka Sool loogu talin jiray ay la geyn jiray talada lagu geynayana in badan ayaa madaxda halkani ay ka soo jeedaa gobolka Sool waa de gobolka Sool waa gobol Soomaaliland waa gobol la jecel yahay waa gobol ka mid ah dalkan oo weligiiba ahaa oo weligiiba talada iyo maxaan ku leeyahay taawilada wadankan ba qayb weyn ku lahaa waxaan anigu markhaati ka ahay Allaah yarxamo Garaad Cali Cali Garaad markay uu ahaa ee uu ahaa Cali Garaad Jaamac Allaah yarxamo isku arday baan ahay Ingiriiskii kontonaadkii Cali Garaad wuxuu ahaa ardaydayada halka ku dhiganaysa ee Soomaaliland ka socota wuxuu noo ahaa hormood wuxuu noo ahaa caqli wuxuu noo ahaa madax wuxuu ahaa qof haddii wax Soomaaliland lagu talinayo taladeeda qayb weyn ku leh xornimadii Soomaaliland wadahadaladii Soomaaliland iyo dowladaha Ingiriiska markii dambana Soomaaliland markii Soomaaliland xorowday wasiir buu ka ahaa wuxuu ahaa qof dhismaha iyo talada iyo hoggaanka Soomaaliland qayb weyn ku ah waxaan garanayaa Allaah yarxamo aabahay aadan dhaqtar hadduu aniga Masri iibiyo Garaad Cali uu adeer awow oran jiray koor buu iibin jiray wuxuu ahaa walaalkay weyn buu ahaa waxaa maanta aniga naxdin weyn igu beertay inankii uu dhalay ninkii caynka u garaadka wanaagsanaa inankii uu dhalay inuu maanta ku talinayo waxa la burburiyo oo horumarkii la gaaray dib ha looga noqdo ha la isdilo ha la isnaco ha la isdhaawaco ha la isdhib ha la isu geysto de garaadku waa ka wanaag ku taliya waa ka horumar ku taliya laakiin nasiib darro haddii garaadku uu jeeb ku dhaco oo uu talada u dhiibo qori gumici talo wanaagsan lagama gaaro marka waxaan lahayd dadkan ayayda u ahay ee gobolka Sool Degan ee aan jecelahay ee aan u damqanayo ee aan wanaagooda doonayo waxaan leeyahay nabad nabada waxaan ugu hor inoogu dhalanayaa nabada qaata aynu nabada wada qaadano oo aynu taladeena miiska dushiisa kaga wada hadalno dadka ha lagu soo celiyo magaalada caruurta iskuuladooda ha loo furo cisbitaalada dadkii bugay hadda weeyaan umuluhu meel ay ku dhalaan ha helaan wadooyinkii ha la furo bayaca mushtarkii ha dhaqaaqo taasa wax inoogu hagaagaya taasa wax inoogu hagaagaya laakiinse barakac
دور يصدق سندود أي بركة حكنا ولايان إن محن كريه إن كينيا تذكر سوق حي سوماليا أي كينيا أوقحين دور يصدق سندود بترحمه كتشوجين أو أي حتى مالي كعبادة استانا نسان وهلين دهم بركة عبا وحلهم قرية هرمر بالرادية أو هرمركا سول قادي تبه هو سوي علينا تبه هو سوي علينا ثلاثة كونا سن تلدي سقاطة كإذا بربرنا يا تلدي سه هذا جيس لنا السقاطة ناي صنايا شيء كيس وود ناي نيا ثلاثة هو كسر نقطة بخس ما ماذا حا كسر نقطة بس كعبة كسر نقطة شيء كهلا كسر ساري ونقولي كهلا كسر سارة ثلاثة ما ها ثلاثة هاسية مركا وحنا لا يهيدت كينا ولا لهين أن والدك وحي سول دقن يمشي دقن هيبة ذلك دبديسة وناك هلغة سو شير ياندبك هلغة سو هورنين ياندد كان مساكين تا اه تشلحسن اه ما تدا اه افر مالمود يشن مالمود بردحان تا كن نولا قريو هدي هلغة سو عدي او قعما هلغبتو او هلغة هلغبتو او مغالي دي هلغة لدسو او وناكي هلغة سو عليو او ولا نمدي هسو نغطو او مدح دا سومالي لاند مدح ناقميدي دا سومالي لاند ee idin heelan inay tala idin ku biiriyaan u yeedh oo wax tan balnala eego oo waxa san u diidanahay hana laga daayo waxa san u doonaynaa halaalan doono oo garaadadu haysu yimaadaan garaadada garaadkooda maskaxda ku jiro ee garaad wanaagsan ah u yeedh ka jar idin ka tuuraya isagu ha ka booda haduu doonayo laakiin si uu dadka galaafanin iyo magaca Soomaaliland galaafanin oo umada degan geeska Afrika galaafanin oo u heelinin shabaab iyo argagixiso iyo dad burbur iyo qarax uun ay taladiiba noqotay Ilaahay waxaan ka baryaynaa in talada wanaagsan Ilaahayna waafajiyo wixii umadeena u dana in Ilaahay qalbigeena ku soo rido oo ino tilmaamo waxaan Ilaahay ka baryaynaa sideen waligeen baahan jirnay inaga oo walaal ah oo isjeel oo isa oo aan meel kale tagayn oo Ilaahay iskeen baday ay mudanaheena meel ugu soo wada jeedin dantiinu waa dantayada dantayadu waa dantiina horumarka Soomaaliland gaadhay ayaa soolna u horseeday horumarkii ay gaadhay hadaanay Soomaaliland horumar gaadheen soolna ma dhisanteen laas aanood ma dhisanteen intaas oo horumar ee sool gaadhay lama gaarin marka qofka wanaag idin kula talinaya wanaag oo wixii Ilaahay tilmaamay talada Ilaahay hal raaco oo umadu hay isjeclaato oo Ilaahay taladiisa Ilaahay haynuhu ayn u hoggaansano insha Allah. واو اسبوعك يسوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها